الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني إن شاء الله تعالى وحن ربائنا إن كلمات كوبانكا إراهضو أبارتا سوماليا كوهب ستي غارهان قبل الله بري إيو مغالة بورمي قبل كأوضل قود أهان waajibka inaga saaran culimada ahaan iyo indheer garad ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan insha Allahu ta'ala annagoo ku dayanayna xadiiska rasuulka sallallahu alayhi wa alihi wasallam mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu udwun tadaa'a lahu sayru aljasad bisahri walhuma ikhwani dhibaatada walaalaheena haysata ee ku habsatay iyo dadka dhimanaya xooluhu ka baaba'ayaan waxaa waajib inagu ah inaan la danqanno sida rasuulkulahi sala alay wasalam dadka muminiinta jacaylka ka dhexeeya dareenka ka dhexeeya caatufada iyo waxaa la rabo inaan dareenno waa inaynu noqonno hal qof oo kale dadka muslimiintii ay noqdaan sidaas darteed rasuulku waa kiilaha sala allahu calayhi waali wasalam almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi صلى الله عليه وآله وسلم قفك مؤمن كي مؤمن كلا وحكوية هاي كلب يعني سيدا رستو أي سو هاي سو سيدا سمعني هيد وحاوية قف إنك إنك ميدي هدو ميل الدون كدافيه سكميدا كوحانون صدو أما كوغا جودو أما هراد إيا أون أو دريمو إني إن أدن قنو إن أقر منو وعن ربا إن شاء الله تعالى إنا إرادو waajib maanta xaqiiqatan waxa inagu ah Soomaalida gaar ahaan dibadda ku nool wadamada Mareykanka, Yurub iyo Australia iyo ummadaha Carabta jooga inta Ilaahay gacantooda wax geliyay inaynu walaalaheen u danqanno oo aynu wax bixino maanta ka walwali mayno biyo aan cabno ka walwali mayno cunto aan cunno xaqiiqatan naraan xiranna ka walwali mayno waxaan rabnaa walaalaheen inaynu la danqanno sawirada markaad aragtaan ikhwaani xaqiiqatan isbeddel baa kugu dhacaya xoolihii oo dhammaanaya dadkii oo dhammaanaya ummaddii oo haraa la dhammaanaysa inaguna maanta inay farajeerada inooga buuxaan ee maaragtay cunto iyo caani iyo biyo inooga buuxaan xaqiiqatan waxay inagu tahay waa waxaan hungurigeenna maraynin oo lagu seexanayna hurdo inaan seexanna ayna ahayn waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waajibkeenna aan qaadanno dadka culimadii ha qaataan dadka mas-uuliyiinta madaxda iyo communityda dadka madaxdu ha qaataan dumarku hays abaabulaan odayaashu hays abaabulaan gobollada iyo wadamada dhan aan u kacno abaarta maanta ka jirta gaar ahaan gobolka awdal magaalada Buurami iyo nawaaxigeeda gobollada Bari xitaa waxyaabaha cajabta badan waxaa la sheegayaa beledweyne in webigii dhannaa biyihii xitaa ay joogsadeen oo biyihii ka gurayaan marka waa umuur ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu keenayo oo mashaakil iyo dhibaatooyin ummadda soo food saaray weeye arrintaasa waxaan rabaa inaan kelimadeyda ku daro insha allahu tacaala baaq aan muslimiinta usoo jeedino dadweynaha soomaaliyeed meel la joogaba insha allahu tacaala waxaan idinku bishaaraynayaa annagu ka gaar ahaan magaalada Seattle Washington aan ku noolahay shalayna khudbadii jumcada inaan umuurta uga hadalay dadweynahana abaabul badan inaan ku wadniyo shirar inay socdaan xalayna qololka qolka 114 inaan lacag badan ka ururinay inaan barnaamijkaasi iyo tallaabadaas la bilaabay haddana culimadii ay ku mashquulsan yihiin sidan hawsha u najixin lahayn insha allahu tacaala hay-adaha islaamka iyo hay-adaha soomaaliyeed ee iyaguna sharciga u leh inay wax qaadaanna wixii loo dhiibi doono insha allahu tacaala ilaahina subxaana wa tacaala waddankeenna abaarta ha ka saaro colaadda ha ka saaro allah ummadda deeqi kara ilaahay roob ha u keeno ilaahay colaadda ha ka saaro ilaahay ummadda ha qaboojiyo ilaahay raxmadiisa ha kusoo dejiyo dhibaatada iyo qaxarka iyo oonka iyo roob la-aantaba allah ka badbaadiyo qof kasta oo muslimana waa inaad u danqato axabu nnaasi ila allaahi anfacuhum linnaas dadka qofka ilaahay u jecel yahayna waa dadka anfaca aan kulligeen ummaddeenna wada anfacno oonu istaagno waad mahadsantii wa jazaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu